السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتك وحلن جنى الكاميرا كلا سود واضح ادي هذا وما تسنتهين ما انت وا اثنين افري توانك بشه تبانات سنه كلا بدا كن يا افري لباتنك ما المهن وحان اركي غيبت كومنتك وحا لاغو سو قريي بالعلم ودور شدي كسو هذا دور شدي وحبا كما هرسنا 22 معلومات وا 3 تضبات او كليا ايا دور شدي مريكنك او 5 نوفمبر دحيسا كهرسن نينكي ترى مها او سو رغال عليي ayaan raba maanta inaan idin la wadaago oo hadda rajadiisa ay si aad ah kor ugu soo kacayso Kamala Harris iyo sidoo kale xaalkeeda halka uu marayo in Trump oo nin markale isku dayay in uu dilo sabtidii lagu qabtay xilli olole doorasho uu ka jeedinayay magaalada Coachella ee gobolka California dhaqtarka Kamala Harris oo waraaqaha caafimaadka soo bandhigay isla markaana Taram hadda lagu cadaadinayo in caafimaadkiisa uu soo bandhigo isaguna uu diidan yahay iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan idin la wadaago in Kamala Harris 3 bilood wax ka yar ay hadda ololaha doorashada ay wada imisa lacag ah ay ururisayna sidoo kale waxaan rabaa inaan idin la wadaago Taram wuxuu ka yiri arimaha soo galootiga arimahaasina sidoo kale waa ay ku jiraan bal aan ku bilaabo doorashadii fardal la isku hayo la isku ma faaniyo 3 todobaad ayaa ka harsan 22 maalmood oo kaliya ninkii taramaha in codbixintiisa ay kor u soo kacayso ayaa hadda muuqanaysa dadka doonaya inay u codayaan hadii aan eegno bishii September Kamala Harris konton iyo 100% ayay haystay taramna 46% ayuu haystay waa bishii hadda dhamaatay ee September ee 9aad 5 dibcood ayaa laga sareeyay laakiin hadda aftidii u dambeysay hadda ABC ay sameeyeen oo shalay soo baxday waxay muujinaysaa Trump in 48 uu haysto Kamala Harrisna ay 100% ay haysto marka laba dibcood ayaa laga sareeyay 3 ayaa halkaasii ka baxday halka bishii hore 5 dibcood laga sareeyay hadda waxa laga sareeyaa 2 dibcood oo kaliya laakiin afti kale oo NBC ay sameysay waxay muujinaysaa in 48 ay yihiin oo ay siman yihiin waa dadka u diiwaan gashan wadanka Mareykanka inay codkooda dhiibtaan halka ayn ABC ay dhahayso 2 dibcood ayaa haari sareysa NBC ni waxay leedahay waa siman yihiin oo waa 48 iyo 48 Trump shalay wuxuu ka ololeynayaa gobolka Arizona oo gobolada swing states ka codadkooda isbedbedelana Kamala Harrisna waxay joogtay gobolka North Carolina hadii aan eegno marka gender gap wax la yiraado dumarku yey taageersan yihiin raguna yey taageersan yihiin sida muuqata dad fara badan oo Mareykanka waxay leeyihiin Mareykanku naag madaxweyne uma dooranayaan waa macquul waa dhici karta laakiin sida muuqata hadda haweenkiina Kamala Harris ay la safayeen ragina Trump ay la safayeen Kamala Harris haweenka 14% ay Trump ka sareysa halka Trumpna 16% dhinaca ragga oo sare waliba ragga da'da yar waxa ay leeyihiin Trump ayaan inagu u codeynayna marka arintaasina waa jirtaa oo dhinaca raggana Trump ayaa hoggaaminaya dhinaca dumarkana waxa hoggaaminaysa Kamala Harris dadka waxa la weydiiyay marka fikirkooda ku aadan dhaqaalaha aftidan waxa la sameeyay 4 bishan ilaa iyo 8 bishan kontan iyo 900% waxa leh dhaqaaluhu waa uu sii xumaanaya walow hadda ayna ay sicir bararku hoos u dhacay oo 2.4% uu gaaray meel 2 sano meel uu san gaarin laakiin waxa leh Trump ayaan uga aamin badanahay dhinaca dhaqaalaha Trump ayna Kamala Harris ay dad ku leeyihiin halka sidoo kale 23% ay leeyihiin in dhaqaaluhu soo wanaagsanaanaya it is getting better ay leeyihiin halka 18% ay leeyihiin stay the same halkiisa ayuu joogaa wax isbedel kuma aragno sidoo kale dadka waxa la weydiiyay fikirkooda ku aadan in la masaafuriyo dadka soo galootiga ah kontan iyo 600% waxay taageersiin dadka soo galootiga ah in la masaafuriyo markii shacabka Mareykanka codkooda la weydiiyay sida ay sheegeen aftidan dadka laga qaado waa dad ilaa iyo 500 ilaa iyo 1000 u dhaxeeya oo gobolada Mareykanka sida gobolada codkooda isbedbedelaan ku nool ayaa kooxaha aftida sameeyay ee wacana meedaacadaha ama joornaalada oo ay weydiiyaan yaa u codeynaysa maxa taageersanta waxyaabahaas marka ma ahna shacabka Mareykanka oo la waa qiyaas ahaan la soo qaatay halka sidoo kalena 43% shacabka Mareykanka way ka soo horjeedaan dadka soo galootiga in la masaafuriyo Trump oo shalay Arizona ka hadlayay waxa uu yiri 10,000 oo ciidamada xuduuda ayaa shaqaaleysiin doona si xadka loo sugo waxana sidoo kale uu sheegay hadii 4 sano oo kale Kamala Harris la doorto wadanka Mareykanka dhan waxa uu isku bedeli doonaa xariis soo galooti ah sidoo kalena jimcihii isagoo gobolka Colorado Trump hadda siyaasad waxa uu keenay goboladii dimuqraadiga inuu ka ololeeyo jimcihii waxa uu joogay gobolka Colorado oo gobol dimuqraadi ah sabtidiina waxa uu joogay California oo gobol dimuqraadi ah marka waxa la inta badan la isdhahayay musharaxiinta gobolada codadkooda isbedbedelaan ayay ka ololeeyeen doonaan kan Trump gobolada dimuqraadiyinta
يو بقى الله لينا يا مركا إسأله كولورادو كهلا يو حويري كولورادو حلقو أدينا يبنيه قدام بي كوه حق جانجس أو كي مد ودن كفنزويلا إن ذاتك جريه هذا وقر كراعيان أو إجليان وحويري قف كستو سجلوتيا أو دي لقف شعب مواد مريكان وإن لتوكتها هذه أي وحيي ليان قف إذا مدى أمان كتر سنسيد بوليس كأو كلا وإن لتوكتها مسافرون إسكدف وبدلينا ويرقف كي قف شعب سجلوتيا قف شعب مريكان دلا أما إذا مدى بوليس وحيي أنت عسنا وايد حدي وحيي كنا عدي جورجيا أو جبر جامعة دجان يسيقون مقصود غلوتي فنزويلا ودري وحي كان عدي سيدو كلا ميشيغان نيويورك وحنا ركين بوليس يوغو تسو غلوتي شرع درار روك انتي لغان درب يفير يوحي اللي كان لدعي مركا عرين تاسين ترام سيدو كلانا واوشيغ وإن لدلاء يويري sidoo kale waxa la eegay arintan abortion ka oo ilmiska soo ridista oo maxkamada sare ay joojisay laba sano ka hor ayaa shacabka fikirkooda la weydiiyay shacabku waxay sheegeen inay taageersan yihiin oo Kamala Harris ay ku taageersan yihiin Roe v Wade in dib loo soo celiyo 1600kiiba waxay yiraahdeen waan taageersanahay 4100kiiba waxay yiraahdeen waan ka soo horjeedna marka Kamala Harris waxyaabaha ay ku ololeeyeen waxa kamida in xuquuqdi haweenka oo ilmiska soo ridista dib loo soo celiyo halka Trumpna arinta dhaqaalaha iyo immigration ka isaguna uu diirada saaray Kamala Harrisna dhinaca dimuqraadiyadda ee dhinaca arinta المسك سوريديست أيضاً الديرادة أي ساري سهي ضدك مريكن كمركة سيدي وفرح سيهين إن مشرحة أيدون يانا يوحوضيان ضدك مركة سيديتن يافر بقولكي واحد شاقين أو وفرح سيهين كمال هاريس يوحوضيان هل كاللحي يتبان بقولكي يرادين كوما فرح سيهين ترام تضلاتن سيديت بقولكي بضدك تاير سوي كفرح سيهين يوحوضيان هل كاللبي لباتن بقولكي بنا أيسان كفرح سيهين مركة هادا قبلادة إسباد بدلاء تضبادة سيدي اللوكال هو قامنا يا آد أيا الإسو قدويها قبلادة قبلادة نوا قبلادة دور شادة مرايكنكا قو آمين دونا مركة حدا كاملة هاريس أفر قبل أيهو قامنا إسا هادي آن كوب اللابو gobolka Wisconsin oo kale 0.6 ayay ku hoggaaminaysaa waa wax 1. wax ka yar Michigan oo kale 0.8 ayay ku hoggaaminaysaa 1. way ka yar tahay Pennsylvania 0.7 ayay ku hoggaaminaysaa halka sidoo kale Nevada 0.5 ay ku hoggaaminaysaa Trump saddex gobol ayuu isagu hoggaaminayaa goboladaas uu hoggaaminayay waxay kala yihiin North Carolina oo ku hoggaaminaya 0.9 Georgia oo 0.9 oo ku hoggaaminaya Arizona oo 0.8 oo ku hoggaaminayo marka hadii afartaas gobol Kamala Harris ay ku guuleysato iyada ayaa doorashada ku guuleysanaysa waa gobolada Midwest ee Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin waxana sidoo kale hadda ay ka ololeynaysaa Isniinta iyo Arbacada Pennsylvania ayay ka ololeyn doontaa Talaadada iyo Jimcahana Michigan ayay ka ololeyn doontaa halka Wisconsinna ay Arbacada iyo Qamista ay ka ololeyn doonto hal maalin ayay la isku mari karaa maadaama goboladaasi ay isku wada dhigan yihiin waa diyaarad ayayna wataan musharaxiinta sidaad ogtihiin sidoo kalena waxa ay Kamala Harris sabtidii dhaqtarkeedu uu soo bandhigay caafimaadkeeda sidoo yahay waxaan ognahay hadii laba musharax doorasho ay galayaan waa in caafimaadkooda ay shacabka la wadaagaan xaaladooda caafimaad halka ay marayso sabtidii dhaqtarkeeda ayaa waxa uu soo bandhigay xaaladeeda caafimaad waxaanu yiri Kamala Harris waa 19 jir waraaqahan ayuu soo bandhigay labadan waraaqood arkaysan oo dhaqtarkeedu ku saxiixay yahay Kamala Harris waa 19 jir caafimaad qabtay uu jir ahaan iyo maskax ahaan isla markaana si buuxda waajibaadka madaxtinimada uga soo bixi karta een sidoo kale na waa 12kii bisha sabtida ayaa waraaqahan soo baxeen shalay North Carolina mar ay ka hadlaysay ayaa Trump waxay sheegtay inuu diiday inuu mar labaad la doodo haddana uu diiday yahay in caafimaadkiisa si loo ogaado oo shacabku ay ogaadaan waraaqihiisa caafimaadka uu soo bandhigay waxay tiri shaqaalahaadu maxay qarinayaan ma inuu tabar daran yahay isla markaana qof aan taagnaan karin uu yahay isla markaana Mareykanka hoggaamin karin marka waxay leedahay waa inay soo bandhigaan marka Trump dhaqtarkiisa qaaska waraaq uu qoray bishii November sanadkii hore ayay soo bandhigeen oo lalaha Trump ay leeyihiin caafimaadkiisu waa uu wanaagsan yahay marka laga mahayo marka xaalada caafimaad uu qabaa ma cudurro uu qabaa hadda dhaqtarka Kamala Harris wuxuu yiri sisna allergy wax la yiraahdo oo marka xilliyada isbedelaan allergy ku kacamooyaan wax xanuun kale ah ma qabto caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay marka sidaas oo kale waxay ku cadaadinaysaa Trump in xaaladiisa caafimaad uu soo bandhigo halka ay arkayno arki doona hadii Trump uu soo bandhigo laakiin ma umuleeyna waa 78 jir waxa uu noqonayaa hadii uu guuleysto madaxweynihii ugu horeeyay markan la dhaarinayo January madaxweynihii ugu horeeyay taariikhda Mareykanka ee dadasi ahay la dhaariyo sidoo kalena Trump markii uu sabtidii isagoo olola doorasho ka jeedinayay Coachella California ayaa ciidamada booliska ee baaritaankooda waxaan ognahay dadka ololaha doorashada ka qayb galay waa isii diiwaan geliyeen magacooda gaariga ay wataan number plate kooda ayaa la diiwaan geliyay marka boolisku meel baaritaan ay ku sameeyay ninka la yiraahdo
فان ميلر أي قبتين وحنا مركي إبارتان لغو سمين لأغادي إنو صندتك أوديوان كشان أولاهان دورة شادة ترام أوشا سبت دي كسميني كاليفورنيا إنو قصو قيب غلا غاريي سنة وصن أوديوان كشاني مركا تليها بوليس كا ريبرسايد كاوني دي مدى ريبرسايد أولي رادو جار بيانكو وحوير وحن روميسان نهي إن اسكو داي دل أوكلو ترام لغادة محسنا آن كهور تقني نين كان مركي غاريي سن لباري وحلقها للبقري أو عبايسان يولي بالرساس وبستولة أي كمتهي وحاووتي باج وريه ويسيو اسكالليغي او بين ابورا يا سيدو كلانا في اي بي ده دادكا لوغو تلقالي قيبتا ترامودو في اي بي اني فريستان اساقنا وحو صوصا ميستكار بين ابورا مركا نينكا وحا لوما لينيا انو ترام ديل ريبوليسكو اي حرين سؤالا مركا اي ويديان وحو يدي قرين ايانو باهنا وحنا اوش بين ابور كو تلمامي انو دوني انو ترام ديل ترام وحنا ونا سيدا حيتو بنكي جولاي ساقو بلر بن سرفيني او لدو رشاك جيدني ان اسكو داي دين او كبد باد او كلا وعمي شاني تبنكي بشي لسود اف ستمبر قوب او غولف كو عياري او اساقو او ليهي ان لحلينين اساقنا دوني انو ديلو مركان وامركي سدحاد ننكو والسي داي شنكون او لعق دمانا دا عيال لغو سي داي لكن ننكاسي وحي بوليسكو شاقين ان او دوني انو لولاها دو رشاد او غلو اسلام مركان او دوني انو ترام ديلو كاملا هاريس وحكير سدح بلود اي هاد او لولاها دو رشاد او جرا sidoo kalena waxay ururisay ay leeyahay in ka badan 1 bilyan oo dollar ay ololaheeda doorashada uu ururiyay waxaanu nahay Biden tartanka inuu isaga haray 12kii bishii July ee 7aad haddana wali lama gaarin bishii 10aad 12kii markaa 3 bilood wax ka yar ayaa ololaheeda doorashada ay ku jirtaa wax ka badan 1 bilyan ay Trump waxa la leeyahay ololihiisa doorashada 400 bilyan ayuu haystaa gobolka ugu badan ee xayisiinta gobolada isbadbedela oo labada dhinac ay lacag xayisiin ay ku bixiyeen gobolka Pennsylvania 19 electoral college ayuu leeyahay Trump waxa uu ku bixiyay 222.5 bilyan halka Kamala Harrisna ay ku bixisay 275 bilyan xayisiin oo kaliya marka doorashada halkaas ay kala mareysa 22 maalmood ayaana ka harsan waxyaabaha kale ee soo kordha hadii aan la idmo waajila soo socosiin doona aad iyo aad u mahadsantiina asxaabta intan markala kulmi doona wa saaxiibkiin cilmi waro idin la sadaayo nabad galiyo.